بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونعكسن دمان أصحاب تقيمة هي قايها له أكو حرين شبكة solarportal.com solarportal Facebook Live يا solarportal YouTube ميل والبا أو أد أدونك كجوك تمايدين سلامة يا رنتي ما أهن حلي لو قلت لك علي لايف إن لا سوق له أما لقى هالله أريمها لايف كا لكن أرين أفر إلى وقتاً كي ساحي قدن بيسي قبصة تي براها بلشادي سومالي أيا وحان يسري بالأسحابتا باللقيب سو رنتي أن آدو ليا بي ويحي يحي وح آدو فورحونا وضد إسباروين ديكتي سوشيال ميديا ها إسلامر كانا نقضي مورال بوليس مورالكا وحي تهي قفك إلاليا بوليسكا أنشحا كوا سيد السحودي كي ميلها كالجوغا مركان وحنو كهلينا ويل سوماليات اللي يرهدو دي جي سوير فضلا واحد انك عدسانا يا انا تسي غيبي سان برنامج كن انا اقول رنتي سان قرال كي يقصو قري دي جي سوير اقونو ماليه وحن كشيغو وناك اما حماتا اواب قلت بقول كيبا بقول مركي قول ريسان مقلي وحي هيد دور سانا كهور لابس سانا سيد احسانا ما حسوستو ساق ايو قولك هلي وفنانين سوماليات او شو bandig aad ween ku sameeyay waxaan filayaa magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden markaas xataa waxaan ku soo qoray warwaayo DJ Subir waa lagu qoslay anagu waxaan ay all the style qareemayaanahay laakiin intaan ka arkay intaan ka maqlay weli kama aan arkin xumaato ma aragtay afkiisa kama aan maqlin intaan arkay marka waxa ajeeb noqotay in dadkii horaan u yiri waxaan nahay nation full of hypocrites bulsho ama ummad munaafiqiin ah maanta inay iska dhigayaan inay wax wanaag sameeyaan oo video la yiri DJ Shubeer oo waxyaabo sameeyay ayaa la soo galiyay dadba waqti waxay galiyeen video ga ma sax baa mise waa qalad marka haduu sax yahay ma faa'iido ku keenaya ma dambi baa ka soo raacaya haduu qalad yahay ma wax kale kugu dhacaya su'aashu waa taa DJ Shubeer waa gaangaar ama adult haduu qalad sameeyay ama uusan sameynin isaga iyo rabbigii uu ma eeg taalla laakiin dibka weyn wuxuu haysaa dadka munaafiqiinta ama hypocrite ka ee video qof lagu fadeexaynaayo ama run ahaado ama been ahaado soo geliya social media share gareeya edit gareeya wax ka bedela runtii waa wax aad u foolxun waxa laga yaabaa waxa kaliya oo loo soo weeraray Mr. Shubeer inay tahay dadka hinaasaya ama ragga la yaqaano oo isbaarooyinka dhigta social media videoga haduu fake yahay ama haduu run yahay adigaan share gareeyay ama ka hadlay ama sameeyay wax faa'iida oo kaaga soo kordhaya ma jiraan oo aan ahayn inaad ku dambaawdo wixii adiga aad daawatay DJ Shubeer sidaad uga hadasheen haddaad uga hadlaydeen dadka masaakiinta oo hadda daqiiqado ka hor qaraxyo lagu dhameeyay ama waddanka lagu dhibaateeyo faa'iido badan ayaa idinka heli lahaa Soomaalidiina qaybinaysa dadka moral police-ka noqday oo la yiri waxaan bu hebel sameeyay sidaan oo sidaan sidaan dadkaas ayaa ka sii daran kuwaas waa kuwa ugu daran ee wax walba sameeya marka waxa la sameeyay video horta la isku soo dhajiyay intaanay aan ka arkay videoga ama DJ Shubeerkiisa sax ahaado ama kalan kale sax ahaado laakiin labada video ee isku soo dhajiyay waa been abuur waxba kama jiraan anigu ma leeyahay DJ Shubeerkan uu ku jiro isagu sameeyay waa been abuur maya ma dhihi kari ma xaqiijin laakiin pointiga ama waxa laga hadlayo ee meesha yaala ma ahan DJ Shubeer dad madilin sida wiilasha Soomaalida dadka ay u dilaan DJ Shubeer xaaskiisa madilin sida hadda aan aragnay ayaamahan inay soo badatay ay maaragtay xaasiskooda ay dilaan DJ Shubeer gabar mudug iyo meelaha kale ee Soomaali kuma kufsan DJ Shubeer waa gaangaar wixii qalad uu sameeyay asay agtaala adigan faafinaya ama daawanaya ama inuu ogaado raba fadeexa dhacday inta qof dunida jooga fadeexa u dhinta ma jiro marka waxaan dhihi lahaa dadka faafinaya ninka masaakiinka faraha ka qaado videogan waa boqolkiiba boqol waxaan xaqiijinayaa videoga labada frame ah waa la isku soo dhajiyey marka la yaan ku celinaya anigu ma lihi videoga hoose iyo kan sare labadaba waa fake idi ma lihi
weli maana xaqiijin saaka igu reesan arkay mana aan si daawan sababta waxaan ka daawada wax u faa'iido leh haba ilaatay ma jirto marka waxaan idin xaqiijinaya qof haduu qof kale uu kula hadlayo video tusaale ahaan siduu qofka kale ku duubi karaa marka haduu ku duubayo xataa kan duubaya ma laga yaabaa in uu doonayo in wejigiisa la arko waxaa laga dhigay sida warbaahinta sida CNN oo kale laba waxaa la isaga dhigay image ayaa la isaga dhigay image-ka labada la isaga dhigay ee video-ga isku quality ma ahan isku waqti ma ahan isku environment ma ahan marka ma waxaa idin leeyahay video-ga isku meel baa lagu sameeyey maya tabcan laakiin aqliga ku siinaya qof baa video qof kale kala hadlaya tabcan waa la duubi karaa software far badan ayaa jirta oo duuba qofkii duuban de wuxuu u duubay isaga og waa ragga isbaarisyaasha ee Mareykanka Yurub jooga ayaa duuba waxaas dadka say blackmail ugu sameeyaan marka video-ga laga sameeyey qofka la isku dhajiyey wuxuu doon ha ahaado ama ha ahaado raggan qoomoluudka oo bahalkii loo sameeyey ama wax kale ahaado waa laba video oo kala duwan marka hadda intaan barnaamijka aan soo gelin video-ga originaalka ah sources-ka ayaan helay marka xilliga la sameeyey meesha lagu sameeyey kan sources-ka waxaan ka hadlay DJ Sweer ka hadli maayo waxaan ka hadlay kan kale lagu soo dhajiyey sababtoo ah dadkii moralka booliiska ahaa ama booliiskii anshaxa Soomaaliyeed ee Facebook waxayba ka sii walwalsan yihiin ma ahayn ninkan ma aragtay ama isa soo qaawi ama isa soo qaawin waxba ka sii daranba balaayo intuu gabar raadin lahaa buu qoomoluud raadi moralkooda hal heerkaas uu gaaray markaan idin leeyahay nation full of hypocrites taasi inagu noqonaysaa intan ka hadlaysa bal car waa kan ha sheer garayaan ama ha qeybiyaan video ummad soomaaliyeed lagu xasuuqay ama lagu haleeyay ama lagu dhibaateeyay yiraahdaan ilaahay ku anaan qabto ma sameynayaan marka DJ Sweer dad madlin waa shakhsi adult ah wuxuu sameeyay oo qalad ah hadii ay ba qalad tahay uu sameeyay oo la xaqiijiyo asay jirta laakiin waxaan idin hayaa video-ga labaad oo boqolkiiba boqol in xaqiijinaya oo hadda aan software ku baari halkan taala in sources-kan waqtiga la sameeyay waddanka laga sameeyey qaabka loo sameeyey qofka loo sameeyo dhan waan hayaa waxaan idinka ballan qaadayaa hadii waqti aanu helo inaan soo la portal aan soo dhigo marka DJ Sweer maxaa loo daba dhigtay su-aasha meeshay taalla anigu saamaradii kugu sheegay weligay ma arkin weligay islama hadlin isma naqaano Facebook saaxiib kuma nihin laakiin waxaan diidayaa munaafiqnimada ayaan diidayaa raggan ugu badan ee soo geliyey social media ha soo geliyey oo share gareeyey qaarkooda raadinaya uma raadinayaan cilmi baaris uma raadinayaan uma raadinayaan wanaag uma raadinayaan meesha ma ahan meel wax kale lagu sameynayo waxay u raadinayaan xumaato qof kale inuu arko xumaatadaasoo adiga kugu dhici karta qof kale ku dhici karta laakiin mas-uuliyadda hadduu qofku xumaatadu sameeyey isaga ayaa ka mas-uula qof kale kama mas-uula marka maanta haddii moralkeeni ama munaafiqnimadeeni soomaaliyeed uu gaaray wiil yaro Soomaaliyeed oo qofna wax aan ka bi'inin oo caan noqday oo DJ oo muusikiisa karaxda oo qofna aan waxna u dhibin oo dhibaato aan sameyn qof hala qarxiyo aan dhihin qof hala dilo aan la dhihin qof xaaskiisa aan dilin haddii lagu mashquulay tan waxay noqonaysaa nation full of hypocrites dad waxaan ahay munaafiqiina bal aan ka hadalno sidaan uga hadalnay aan qaybino videoyiska ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha ku kufsaday Soomaaliya aan qaybino aan ka hadalno marka ma markii ugu horeysa waxaa hubaa 2000 qof ayaa daawanaysa in ku dhow ayaa daawanaysa waxaan hubaa ragga meeshaan ku jira intooda badan haba u badnaadaan ragga dhalinyarada ah inay mar iyagoo isqaawiyay ama bahalkooda banaanka soo dhigay ama gabar yari sawir adoo qaawan ii soo dir ama sidan inuu ku jiro laakiin maanta all of a sudden waxaan noqonay moral police booliiska anshax ayaan noqonay wuu hebelsan hebel muxuu san u sameeyay hebel wuxuu sameeyey adiga aakhir lagu soo istaajin maayo waxa kaliya ee dadka axsan aad ugu sameyn kartid waa in aad ka qarisaa inaad tusin ilaa diintani yala dad wiila wuxuu soo geliyey aayado iyo axaadiis ayuu soo dalilsaday uu yiri waxaanoo kale looma baahan in la faafiyo marka maxaad u faafinaysaa ma waxaad naceb tahay DJ Sweer badan waxaad laga yaabaa inaad aqoon u lahayn anoo kale aqoon u malihin maanta waxaan inta u soo fadhiisay boqolkiiba boqol DJ Sweer inaan difaaco maxaan u difaacayaa ma doonayo in dhibka isaga lagu hayo aniga ugu dhaco waa walaal Soomaaliyeed waa walaal muslim ugu dhex mara ma maqlin weli hadda ka hor ma maqlin mana maqlayo hadduu alla yiraahdo DJ Sweer baa qof dilay
didii isweerba wax qarxiyay, didii isweerba dhibaato qof u geystay. Sababta loogu sameynayo waxay tahay waa caan, waxaa la doonayaa isbaare in loo dhigto. Marka video haddaan kusoo laabto, videoga ma qurux badno, videoga ma qurux badna haddii aad isleedihiin Cabdinaasir wuxuu difaacaya halkan usoo fadhiisanayaa, videoga waa sidan isidan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, videoga ma ahan video keliya, waa videos s wuxuu noqday jamac ayuu noqonayaa, waa plural ayuu noqonayaa. Laba video ayaa lasu keena meeshan. Marka anoo hadda idinla hadlaya halkan fadhiya, videoga haddii la qaado video 10 sano ka hor la sameeyey, haddii la isku soo dhejiyo, indhaha Soomaaliga ee waxashka ah ee munaafiq ah waxay markaa eegayaan oo keliya waxa ay doonayaan maskaxdooda. Sababtoo ah waan ka xumahay inaan idhaahdo, inta ugu badan Soomaalideena waxbarashadii oo yar, aqligii oo yar, iyo social media khaasatan Facebook oo noqday 15 milyan oo Soomaali ah oo hal miis ku wada qadaynaysa bal ka waranta. Marka qofkaas wuxuu aaminsan yahay DJ Subeer baa fadeexo ku dhacday baa la yiri. Waxaan doonayaa buu leeyahay fadeexadan DJ Subeer inaan arko. Marka maskaxdiisa kuma jirto bal isteji maxay tahay, ma qof buu dilay, ma xaaskiisu u dilay, ma ilmo kufsaday, maya. Maanta waxaan hubaa meelo qaarkood Soomaali ka mid ah, DJ Subeer hadduu gabar kufsan lahaa in la dhihi lahaa waa iska caadi, waa dhaqan dhacay gabadhaha loo guriyo in la dhihi lahaa. Dhaqankaas ayaa qaldan, maahan DJ Subeer inuu qaldan yahay. Marka dhaqankan iyo munaafiqnimadan iyo moral police kan iska dhigayna rag xataa assalaamu calaykum salaadooda aan soo dhihin ayaa telefoonkooda kusoo orday. Rag waxaa kusoo orday aan salaad aan tukanin ayaa morally maanta soo fadhiisanaya. Social media waxay ku leeyihiin DJ Subeer wallaahi billahi fadeexa ku dhacday, wallaahi adduunka u dhammaatay. Marka waxaan idin xaqiijinayaa labada video ee is eg yaala waa la isku dhejiyey. Kan hoose oo la yiri nin qowmo luud ah oo la kala garanayn wuxuu eg yahay, bal subxaanallah, indhihii aan ku aragnay Ilaahay unbaan dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Sababtoo ah uguma talagelin, mana daawado, mana rabin inaan arko, laakiin indhihii aan ku arkay Rabbigii abuuray. Laakiin dadka faafinaya ayaa ka sii daran maanta. Dadka faafinaya waa la yaqaanaa, North America iyo Europe ayaa laga faafinayaa. Dadka faafinaya meelahay leeyihiin waa arkay. Waxaan lahaa soo sheer garee dadka faafinaya, laakiin waxaan isiri dadka kale ee ka sii xun qalbigooda haddii ay meeshii ay ka raadiyaan dembigii aniga oo soo qeybiyey. Marka haddii aad soo dhigatid Facebook-gaaga intaan lagaa xirinba oo aad isleedahay likes comment aad ku helaysaa, maalin aad maanta ka jilicsan tahay ayay ku imaanaysaa. DJ Subeer wuxuu sameeyey, hadduuba sameeyey asay u taala, markaa adiga kuma taalo. Marka videogiisa hadda haddii aan soo qaado kan isaga la yiri, anaan weli maana xaqiijin, kan isaga la yiri haddaan soo qaado oo aan ku dhejiyo gabar Hollywood oo iyadana saas ka dhigaysa aan ku dhejiyo, dadku markaa way rumaysan lahaayeen. Sababtoo ah ma eegayaan waxa kale, waxay eegayaan DJ Subeer iyo qaladkuu sameynaya ee maskaxda kaga. DJ Subeer hadduu ahaan lahaa wiilashan iska caadigo maalin walba laga soo daayo, qof sii daawan lahaa ma jirto, qof eegi lahaa ma jirto, qof walba wuxuu dhihi lahaa waxaan horaan oran waa la soo diraa. Marka hadda waxaa soo baxay pattern ah in qof walba oo Soomaali ah uu isugu diro dhanka iyo messengerka. Sababtaan idin iri dhowr asbuuc ka hor waxaan idin kusoo qoray Facebook wallkayga, messengerkayga waan xiray aniga, waan delete garay, waan kuma tirtiray. Taas waay hadda fursadan waxaan u leeyahay asxaabta, qofkii doonaya in la soo xiriiro email on solaportal@gmail, messenger waa xiray. Sababtaan u xirayna waxay tahay maalin walba waxaa la ii soo diraa gabdho Soomaaliyeed oo la farxumeynayo oo laga duubayo, gabdho Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo. Marka saa ogeed go'aankaas ayaan ku gaaray. Marka dadka hadda isu diraya, horta kuwa Facebook horey soo saaray maaragtay waa laga xirayaa, sababtoo adi report laga dhigo waa nudity, waa qaadanaan lama ogola, Facebook lagama ogola. Marka laakiin waxay taallaa su'aasha la isweydiinay waxay tahay, dad badan baa soo weydiiyey videogaan ma run baa mise, hadduu run yahay iyo hadduusan run ahayn, adiga qofka soo weydiinaya maxaad faa'iido ka helaysaa? Ma ciidamada moralka tahay, ciidamada anshax ma tahay ee Sacuudiga iyo maaragtay Indonesia ma tahay oo intaas soo qabatid ma wax ku samaynaysaa? DJ Subeer qalad hadduu galay, qalad hadduu galay ayaan ku soo celinayaa, isaga iyo Rabbigii abuuray u talo, adiga kuma taalo. Adiga taada ka walwal, salaadaada aad, waddanka dadka dhibaateynaya ka hadal, gabdhaha Soomaalida kufsanaya ka hadal, kadib ayaa waxaad dhihi kartaa, qofku waad waanin kartaa. Laakiin video yaan soo shergareey ama waxaan ogaanayaa kan taas waay. Marka videogan kale originalka ah oo qofka qoomaluudka ah wuxuu ka yimid meel caana, ma sheegayo inaan hadda halkan ka sheego, sababtoo ma doonayo ragga waalan ee Soomaalida da'doodu ay 25 ka yar tahay intooda badan inay raadiyaan. Meeshaas ayuu ka yimaaday, waana subscription meel lagu sameeyo. Subscription waxaan ka wadaa meel lacag lagu bixiyo.
qofka lacag buu bixinayaa, kuwa qoomalood ka jecel, kuwa dumarka caadiga jecel lacag bay bixinayaan. Kadib ayaa waxaa la sameynayaa show ayaa loo soo bandhigayaa. Marka showgii meesha lagu bandhigay ayaa laga soo qaaday, sababtoo ah qofka isku soo dhejiyey ama qofka original ahaan kan u soo diray wuxuu yiri haddii gabar Soomaaliya ileen oo dhibaatadaas oo kale lagu sameeyey Facebook ay ka buuxdaa ku dhejisid, xoogaa micno yeelan maayo. Waayo waxaa leeyahay ee horaa loo sameeyey waa iska caadi, wax dhiba male. Laakiin si qofkan xumaatadiisa, waxaa laga yaabaa xataa aqoon usul lahayn, xumaatadiisa meesha ugu dambaysa si aad u gaarsid DJ Subeer waa inaad qoomolood ku leen garaysaa. Sidaa kaliya waa maximum damage inuu ku sameeyo oo dhibaatada ugu weyn uu ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu maaragtay qof uu yaqaan u yahay, shaqo ay ka dhaxayso, ka hinaaso, ka masayro qaabku u shaqeeyo. Marka si damage aanu kasoo kabsan karin loo gaarsiiyo, waxaa la yiri DJ Subeer waa in lagu link gareeya. Marka aqliga aan ka shaqeysiino, hal daqiiqo maskaxdiina siiyo. Marka video ayaan kaasoo wacay adiga 1500 ku jirta iminka, mid kamid ayaan video idinka soo wacay. Marka idinka soo wacay, ilaa teknolojiyadiin waan naqaanaa soomaa. Markaan kaasoo waco, marka haddii aanu ahayn videoga kan dusha kore istaaga, bal indhihiina si fiican u fura, dusha kore istaaga ee labada qofood iskula hadlayaan, sidee logic ay ku tahay full frame oo saan isu agyaalo oo different environment ah iyo cod iyo wax walba inaad duubtid, markaa sidee isku keenaysaa? Marka aqligaas wuxuu ka shaqeeyaa meelaha dadka aqliga lahayn ay joogaan, ayuu ka shaqeeyaa. Videoga hoose oo ah muhiimadda ugu weyn oo la rabay in lagu dhibaateeyo, ileen bal ii sheega caawa raggeenan Soomaaliyeed ee meesha aan ku jiray, ma waxaad leedihiin inteen caawa ku jirna meesha? Weligay shaatiga iskama furina gabar, maaragtay dhabarkayga ma tusin? Weligay bahalkayga anoo gacanta ku hayo muuskayga gabar ma tusin? Maad leedahay haddaad tiraahdid waxaad tahay hypocrite. Afkoos ragga dhan ma wada ahan, laakiin rag halkan ku jira hadda ah ma lagaa duubay? Haddii lagaa duubay oo wejigaaga lagu qabtay, bal ka waran haddii lagu dhejiyo qowmulood, haddii lagu dhejiyo ka waran. Marka sheekadu ma ahan qofka soo socda oo Ilaahay abuuray oo ragga bahalka waa ku yaalla, gabar ka soo socotana cambarka waa ku yaalla, marka no big deal. Laakiin diilka wuxuu ka imaanayaa marka la yiraahdo maximum damage qofka lagu sameystay lagu samayn karaa waa in qoomolood lagu dhejiya. Marka hadalkayga waxaan ku soo afjarayaa DJ Subeer anigu aqoon uma lihi, waa walaal Soomaaliyeed, waa walaal Muslim ah. Waxaa ceeb ah maanta dusha ay ka saaran tahay dadka qeybiyey, isaga ceeb dusha ma saarna. Haddii isaga videoga la yiri waa laga soo sameeyey, waa isaga oo aan weli aan xaqiijin uu sax yahay, isaga iyo dembiga waxay u taal rabbiga. Booliiska moralka waxaa laga doonayaa qaraxyada Muqdisho, kufsiga mudug, iyo dhibaatooyinka Soomaaliya lagu hayo inay ka hadlaan. Moralkoodu waa ka hadday aqli leeyihiin. Marka DJ Subeer waxaan dhihi lahaa hadduu i maqlay daawan doono, dad baa isbaaro dhigtay. Isbaarooyinkii Soomaaliya oo la jiray ayaa lasoo qaatay, dibadda ayaa la dhigtay iyadoo la yiraahdo electronic sparo, si lagu boodo adoo gurigaaga fadhiya. Marka dambe waxaa imaanaysa in lagu yiraahdo reerkaaga maanta baasta ma cuni karaan, hilib ha cunaan, in lagu yiraahdo. Waxaa dhici doonta gabadhaa guursan doonta in lagu sheego. Waxaa dhici doonta xaaskaaga habeenkaad u tegi doonta in lagu sheegi doono, lagu dhihi doono jimca uma tegi rasmi u teg, lagu dhihi doono. Marka isbaarada elektroniga waa kaas. Marka dadkaasoo kale qaabka laysaga ilaali waa la bahdilaa. Marka halkan ayaan kusoo xiraya DJ Subeer dad kale aanu sheegay waa la bahdilaa. Bahdilaada ugu weyn maahan inta loo tago la fiira, maaha waxaa la sameeyaa kana laga xirtaa. Adduunka wax ka xanuun badan male, ha ku soo caayo hooyada, ha soo caayo xaaskaaga, soo caayo video banaha kaasoo dhigo, wax walba ha sameeyo. Maalinta afka aad qabatid oo aamusid oo aadan hadlin waa wax ugu daran, sababta waxaaba tiriba you are nothing. Waxaa tahay male qofkaas wuxuu doonayaa jawaab ayuu doonayaa DJ Subeer uu ka helo, wuxuu doonayaa dad kale jawaab inuu ka helo, jawaabtaas ayuu ku nool yahay. Marka afka marka loo qabsado laga aamuso aan loo jawaabin. Marka qofka adiga kaa hadlo oo maalin walba kugu mashquulsana waa waxaad u fiican. Raxmad waxay dhahaan lagu xanto lagu xasuusan ka horeyso. Qofku waaba inuu subaxi soo toosaa. Markuu soo tooso wejigaaga DJ Subeer iyo wejiyada kale inuu yiraahdaa saaka, dadku shaqay aadaan, dadku way shaqaystaan, dadku ilmay iskool geeyaan, jaamacaday dhigtaan, wax bay umad u qabtaan. Laakiin subaxdii markaan soo tooso aan ku mashquulo DJ Subeer ama Cali ama Caashi Ibrahim aan ku mashquulo, waan xanuunsanahay. Marka qofkaas marka saas la sameeya, marka DJ Subeer
ismanaqaano walaal, walaal Soomaali baa tahay, 100% waa ku taageersanahay, isbaarada lagu dhigay, ma soconayso videoga frame-ka hoose, waxaan 100% xaqiijinayaa oo kitaab gacantaan u saaraya, waa fake laga soo qaaday shabakad aan la yaqaano, kan kale ee dusha oo adiga lagu soo saaray, ma xaqiijin karo in adiga tahay, in laga sameeyo ma xaqiijin karo bank ama sheegi karo, xataa haddii adiga aad tahay maanta qof maadan dilin, gabar maadan kufsanin, qof adulta qaangaar baa tahay, adaa mas'uuliyadeeda leh haddii aad samaysay oo adiga rabi ay ku xisaabtamaysaan. Laakiin dadka moral police ka dhigaya kuwaas ayaa loserska maanta. Waa salaamantiin, wixii daliila, taageera asolaportal@gmail.com. Waxaan halkan ka salaamayaa DJ Subeer, dhammaan Soomaalida wanaagga jecel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.